walaal marka koowaad labadan sano awal koodii horta way ka soo wada jeedaan taariikhda waxa ka mid ah dhalashadii Nabii Ilaahay Ciise midna waxay ka soo jeedaa midan hijriga oo hadda muslimiintu ay maaragtay timaadaan intooda badan waxay ka soo jeedaa hijradii nebigu ka hijrooday calayhi salaatu wasalaam maka oo madiina u aaday dib ayay maaragtay gaaladu ka kharibeen oo qolyihii gaalada maaragtay boqortooyooyinkii soo maray adduunka ayaa maaragtay kale babedelay oo qeyba magacyadooda ku isticmaalay oo bilihii wax isweydweydaariyey marka qoladan kristanka ayaa aad maaragtay ugu taasuray oo maaragtay wax badan ka bedelay midii miilaadiga Nabiyu Ilaahay Ciise marka wax badan oo marka waxay ku sameeyeen qolasibaan fara badan bay ku sameeyeen maaragtay wax badan bay qeyb maaragtay ka kharibeen waxay ka sameysteen acyaad iyo maaragtay ciido iyo meelo iyagu munaasabado oo gaara ay leeyihiin marka dadka muslimiinta ah uma banaana haddaan xagga xukunkeeda maaragtay soo aadno uma banaana inay maaragtay xafladahaas ay wax ka qeyb galaan oo ay maaragtay weyneeyaan culamada islaamka intooda badan oo jamaahiirul culamaa ulislaam way diidan yihiin maaragtay ciida christmaska oo maaragtay gaaladu ay leeyihiin oo awalu sana in loo dabaaldego oo lagu taasuro oo maaragtay arrintaas muslimiintu ay bogaadiyaan aada ayay u diidan yihiin ilaahay subxaana wa tacaala markii uu ka warrameeyey arrintaas inaan maaragtay laga qayb gelin oo la bogaasiyo waxaas gaaladu ay maaragtay suqufkaas ay samaysteenna ilaahay wuxuu leeyahay marku muminiinta ku ammaanayay inay arrintaas ay maaragtay aysan qeyb ka noqonayn waladiina laa yashhaduuna zuura waidaa maruu bilaqwi maruu kiraaman buu ilaahay leeyahay marka muslimiintu inaysan ku taasurin baa la rabaa waan gartay hadda christmaska markayna xaggaas kaga imaano isaga sanadka 2020ka dhamaaday sanad 2020ka la galay dhalinyarada soomaaliyeed aad bay ugu dabaaldegayaan sanadka 2020ka waxa isaga dhaxyacsan dhalinyarta oo rabaan sheekh in loo cadeeyo sanadka anagu aan leenahay ka muslimiin ahaan iyo sanadkan waxa ay kala yihiin dadka muslimiinta waxa la rabaa inaysan maaragtay ku kadsoominin waxaan gaaladu ay u dabaaldegayso oo christmaskaas aynaysan aadinin ay aadaan bisha muslimka oo hijriga ku socota oo 12ka bilooda oo bisha muxaram ka bilaabanaysa inay maaragtay ay u dabaaldegaan walow aysan maaragtay wax nusuus oo ku soo aroortayba aysan jirin in sanad loo dabaaldego oo sanadasha loo dabaaldego haddana hadday mid la weyneynayo waxaa maaragtay ku haboon midii muslimka oo muslimka uu tirsanayay oo taariikhdaas uu bilaabay Sayid Cumar uu tasjiilinteeda iyo diiwaangelinteeda uu bilaabay taas ayaa ku haboon maaragtay in kulli haddii mid shacaarkeeda la muujinayo taas in la muujiya ku haboon laakiin calaa kulli maaragtay qowl oo dhan ma jirto nusuus buurinaysa sanad cusub in maaragtay loo dabaaldego oo maaragtay xaflad loo samaysto nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu yimaaday Madiina wuxuu arkay saxaabadii ansaar oo dabaaldegayo laba maalmood samaysanaya labadan maalmood maxay yihiin ayuu weydiiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam markaas ayay waxay dhaheen labadan maalmood waxay ahayd maalmo aan ciyaari jirnay jaahiligii ayay maaragtay ciid noo ahaayeen oo samaysan jirnay marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ilaahay wuxuu idinku bedelay laba maalmood oo ka khayr badan waa ciidda adxada iyo ciidul fidriga marka ciidaheennu waa labadaas ciidood ciidda saddexaad oo soo raacdaana waa ciidda jumcada weeye oo usbuuc walba soo laabata marka muslimiinta inaysan ku taasurin baa la rabaa 2021ka sanadkaas dabaaldegiisu ma aha wax muslimiinta madqal ku leh ma aha wax nas uu ku soo arooray iyadoo sanadba in loo dabaaldegaysa nusuus raad badan ku lahayn haddana inay tii gaalada iyo christmaskii ay maarta u dabaaldegaan taasi wax marnaba layaq u ah ma aha diintoodii iimaankooda u cuntanta ma aha waan gartay sheekh haata waxaan la soconaa inta badan dhalinyarta soomaaliyeed in aysan inta badan ba la socon sanadka iyagu ay miilaadi ahaan u leeyihiin laakiinse ay la socdaan sanadka kale maxay taasi sabab u tahay mala isdhihi karaa culimmada booskoodii ka gaabisay oo dhankii wacyigelinta oo caruurta sidoo kale waalidiinta in lagu booriyo culimmada ka gaabisay iyaga booska culimmada waa banaanyahay mala isdhihi karaa sheekh walaal horta lama dhihi karo oo culimmadu wax badan oo diinta way sheegaan laakiin waa bilaadana waa laga yaabaa waxaanay ka hoos baxaan ama aysan dadkii
سيدي اللي ربي أن مارك سعيه اللي هو رب حنن لكن ويشكتا يو هاد علماء دي يو منصب كي دينيه هاي دينة إسلام روحا مانتك وعاق بطي إن قال هذا التاريخ يدي أما كسري قد الله خينا يو وادوكتا يو اسكول لدي أن اللغمان ديك تاريخ إسلام كي انت بضان وحا اللي قدرسا تاريخ ده ريقالبيت كي يو لفلمتك الاسلاميين هي اللي قدرسا يو هر مركا يكتسامعين مركا دين عوال بوي كتير تابا لوران كرا قابس كو أما والدين تها هادو أما معلمين تها هادو أما هاد دي مشايخ تا انتو ربطان او عن مارتي او بنت حيرين ها هاتو وارنك عاص مارتي وقابس بدين عوال بوي كتير وان قرطي إن عيبو كي يمد بالاس ديه كرا مركي ديرا دلسارو ركا قابس كا رانك او قبطان وحو كتير علماء دي والدين تا معلمين تا فتح راس او اسكاشاري ayaan dadkii danka ugu badan oo arkaas ay ka yimaaneysa marka ugu faraha badan oo danka ugu faraha badan hadeen awooda ku saarno waxa loo oran karaa manhajka iskoolada ayuu arintaas ay ka yimaan kartaa waan gartay maadaama manhajka iskoolada aan lagu dhibin sidaas sheegtay diinta islaamka wax yar ma aha inta kale maxay saameyn ku yeelan kartaa oo amsa dhaawac ku yeelan kartaa diinta islaamka oo saameyn ku reebi kartaa awlaadeena saameynta ugu badan oo walaal la qeybi kartaa waa in diintii islaaxu maartay ka yimaado dadkii diintii ay ka soo bisiibtaan sida wax badan aynu ka aragnay hadda shawaaricda iyo laamiyasha iyo xuruuqteena aynu ka aragnay dhaqanka aad aragteen oo gaalada la shabahayo oo timaha dhanka sida loo jaranayo iyo cibaadada sida loo fudaysanayo iyo culimada sida maartay ay arrintu waxa kale yiraahdo aan culimada warkooda loo qaadanaynin ee qof walba uu isiiyo mustaqbal u yahay waxay kale toos saameyn kartaa arintaas inay malaaxidadu nagu balatay dadka mulxidiinta oo aqligooda ixtimaada oo aan diintoodii iyo culimadoodii iyo meeshii ee la yiri marji ahayd u laabta aysan u laabanin waan gartay ugu dambeyn sheekh maxaad ugu baaqaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed waalidiinta Soomaaliyeed iyo culimada Soomaaliyeed oo ku dhageysanaya walaal horta Soomaali oo dhan waxaan ugu baaqayaa iyo khaasatan reer Soomaaliya khaasatan reer maartay Galkacyoon anigu aan joogo in shariicada Islaamka loo laabto oo la darso taariikhda waxaa loo akhriyaa baa la yiri in wax laga barto waxaan ugu baaqayaa in diinta Islaamka lagu dhaqmo ayada ay nagu filan ayada waqtigeena iyo diinta aakhiradeenaba iyo adduunkeenaba ayada ay na kaafinaysa gaala oo la daba gala wax badan inoo soo kordhin leeyso waxaan ugu baaqayaa in shariicada Islaamka qofku ayadoo noloshiisa dunida midii aqriba ku gaariya waalidiinta waxaan si gaar ah u leeyahay waalidku inuu ilmihiisa intuusan coloshooda ka fakarin inuu aqdinadiisa ka fakaro ayaan waalidka ugu baaqayaa walaal